wasiirka wasaaradda dib u dejinta Soomaaliya Injineer Cali Saciid Reegal ayaa maanta kormeer ku tagay kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba waxaana kormeerkan wasiirka ku weheliyay maamulka gobolka Saraar kuwa degmada Caynaba iyo mas'uuliyiinta wasaaradda dib u dejinta gobolka Saraar waxaana wasiirku ku qoodgalay xaaladda nololeed ee ku sugan yihiin dadkan barakacayaasha ee xoolahoodii ka dhameysay abaartii cusleed ee soo martay dalkan Soomaaliya ugu horreen waxa wasiirka ku warbixiyay xaaladda dadkan barakacayaasha ee ku nool magaalada Caynaba isduwaha wasaaradda dib u dejinta gobolka Saraar صراخ سلمان احمد علي ماير كدق مدع يعني احمد قاني عبد الحاج يوسف يا كدوم يا كريجان كقبل كسرار نور قاسم قلح حرونت عينا بقى وسيرك وحنا سو دوينا اد يا اد وسير سي اد اركي صوت دكاس ودد كي برك عياشا حول كبخين اد يا اد دكاس او تعبسن يهين ودد كا مخاي هي توي لبدا كامن كف ابدن لي قبل كسرار دون كدسن لبدا كامن كليه ماها وحويان وحي خيغان عينا بقى ان اوغ ودامغو سرار دانا له wareedaal leh waxaas oo dhan wasiir way degan yihiin dadkaasi waa dadka barakacayaasha ah ee xoolo ka bixinayna halkan waa kaamamka Caynaba kaam kamida kaamkaasi waxa ka jira dareemin dhaweed babaahi aad u badan oo ugu horeeyay biyalaantu waxay sababtay in xanuuna badan ay ka dilacaan oo jadeecadu lambar 2 ka tahay dadka waxa ugu badan xanuunka jadeecada oo dad markii hore xoolo dhaqata ahaa bay ahaayeen oo aan talaal fiican ni waliba meeshiisa hawo fiican iska heli jiray dhulkii hadeerna waa adiga arka ma sidaas ay maalin walba kuyugu ay u taagan yihiin waa dad gaadhaya marka Caynaba qura laga soo qaado 2000 ku dhawdhow oo kun iyo kaamkii galbeedka inuu soo dhaafnay oo isna 700 iyo waxa dadkaasi halkaas ay ku urursan yihiin ee dawladdana ku haysay oo aad iyo aad waxaan uga mahadnaq celinaynaa xukuumadda oo gaaminay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waqtigii dheeraa umadana la soo tacaalaysay waxaan aad iyo aad Cali ugu mahadnaqayaa wasiirka gobolku soo gobolkiisa hadii ee idinkeeda leeyahay ay waxa meesha yaala inuu aan magaaladii kale u dhex kicin inaanu meel kale u leexan ee markiiba uu yimi dadkii barakacayaasha ee baahnaa ee umadaysa ka mas'uul ahaa wasaaradiisu waa wasaaradda dib u dejinta dadka waa dadkiisii damqasho ka haysa awoodeed waa ka aan meel kale u baydhin ee isiri horta isha ka qaad dadkan waxay qabaan wasiir waxaan maanta halkan yaala dad gaaraya 2,200 qof ayaa magaalada Caynaba yaala oo 3 meelood bay ka yaalaan wadaamago 2 meelood bay ka yaalaan ulasan saraar hadalkeeda bada tuulada laalay tuuladii dhinaca saraarta aad qabato waa yaalaan ilaahay inba dadkan baahi tiri karaa laakiin anigu xukuumad ahaan haddaynu nahay waxba kale mayna hadhin maantana sidiina hore ugu gurmanaynay inaan ugu gurmanno ageesta kale wasiirka dib u dejinta Soomaaliya Injineer Cali Saciid Reegal oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan wixii karaankooda u qaban doonaan dadkani barakacayaasha ay soo barakacisay abaartii adkeeda ka dhacday dalka wax run oo xaqiiq ah gobolka Saraar inta uu xukumo iyo gobollo badan oo Soomaaliland ka mid ah oo weliba ay ka mid yihiin gobollada bariga dad fara badan oo abaartii aafaysay oo xoolihii ka dhameysay oo fara badan baa ku nool oo la og yahay oo goobo inta ka badan iyo gobollo goboladan ka aan ahayn gobolkan ahayn iyo degmooyin aan halkan ahayn oo fara badan bay waxa jooga dad aad iyo aad u tara badan oo ay abaartii saameysay waa wax xikmad Ilaahay ku salaysan oo Ilaahay baa keenay dadaal iyo wixii la qaban karayeena ilaa iyo maalinta abaartaasi ina haysay dowlad iyo shicib hay'ado wax allaale waxaynu la hadhnay ma jirto Ilaahay baa awood weyn leh laakiin waxaynu inagu la hadhnay ma jirto xukuumadduna waxba lama hadhin oo abaartu muddo dheer ayay ina haysay dadweynaha reer Soomaaliland ee waxaya hadday tijaar tahay hadday garacsata yaryar tahay hadday shicibka tahay hadday culimaadiin tahay iyaguna waxba lama hadhin waxaa intaa dheer weliba hay'ado kale oo wadan joogta wadanka jooga oo hadday yihiin kuwa loo kale oo wadanka gudihiisa ah iyo kuwa caalamiyaba iyaguna ina caawinayay in meesha laidinku og yahay oo la og yahay inaad joogtaan dadaal fara badanna loogu jogo idinkuna qur-aankana inoo akhriya oo akhrista saaran la samro qof walibana maskaxda ha ka shaqaysiiyo ha isku dayo inuu ubadku wax barto inuu beeraha falo inuu gacanta ka shaqeeyo in wastaadada la barto in malmalka in laga ugu dambeyntii wasiirka dib u dejinta Soomaaliya Injineer Cali Saciid Reegal waxa uu gaari ku wareejiyay mas'uuliyiinta wasaaradda dib u dejinta gobolka Saraar gaarigaas oo loogu talagalay in lagu fuliyo adeegyada kala duwan ee wasaaradda dib u dejintu u hayso guud ahaan shacabka ku nool gobolka Saraar Salabaan Cali Saciid Salabaan Kiiko wararka fogaan aragga xorta ee Star TV